هيما بوكس سكاد هيما بوكس المانت هيما بوكس إننا هيما بوكس إن وجبي لا يعاو حركة لجتري حرمت هيما بوكس أكوير أنا اسمه قال ذا جبل يا عاصمة قبل كا وحنا مناسبة ده حركة ترك حفلة إنك سوق يبقلي وزير كوينك وزارة وحبر شير سينس كسماري لأن عبد حقين سعيد بستاله ما يرك مقال ذا جبلي وزير كوري وزارة ورشدها شعيب محمد موسى وقال سرادين دان يرو هالدور يميدا يسدو كلا ماموليش الدوكسية دا كلا دوان وعاو مرتكو اها مضاشا حركة تركا حرونت هيما بوغيس اما قال دا قبيلي سوكرو حالكا سيقوب چوكا مامولا حرونت هني هيما بوغيس قبيلي مصطفى باز وحنا مسؤولين تركا سكال دي هوستكا حركة ان حرونت هني دبوري دون صباهي دي مامولكا يسدو كلا والدي انتو اي هرقيسو آدي ترين اي قلبكا وحبرشادا يسدو كلا يمنها تشير كلا دوني وحبرشادا وحرونت هيما بوغيس مانتكو قديارا سوكر المسؤولين تنا يا بوغادي ما ملا عرون تاني مصطفى بوس وواح قبل بينك سوكر ليه قبل كجيب لي سوكر الله طبالي باهدي بوشاد الخير جيب لي وادي كرين عاصمة دهر جيزا وحنا ورنا كاسكا لي مصطفى بوس ما ملا عرون تاني وففايي عرون تاني قيباي كقابن تاي عرون تي عرون تاني هما بوكس وا عرون تي شناد قبل كي شناد اللي جفرو مركا قبل اللي تمرد سمالان ييجي يو قبل كي شناد إنه عاوة كي يقلنا ما إنه قبل أو إنه حرمتن قبل كجبلي شرف وين يقيمه بدن بينوت هاي وأنا كون فرحسنا هاي هما بو كسينا جبلي كأنه حرمت رنتي أديجا قبنا سواح وبدية أديجا وحبرشة ده أو المكان استوى قبل كجبلي كنا عليه سوى هلا أديج وحبرشة وجرجيس وكهر مركب باهي بالعرب بي معمولياش دكسيدة يا عربي دي وليين تو مركب استوى يكون يدين بو جيم من أشكال كين كهلا يا halkan ka soo qaadanaya goobalaga yaba inuu ka wayayse ay jir jirtay marka bogaagti manajka waxbarashada Soomaaliland wankeeji ka bilow ilaa dugsi sare soo gaad caa waxay noogu diyaar yihiin heema bookis marka inta laga yimaado bogaag kale oo manajka la raaciyay oo bogaagta loo yaqaano kaaba oo fasalka koobaad ilaa fasalka 12aad ama form 4 ka oo kabaya ardayga waxbarashadiisa iyo bogaagta breebka oo imtixaanada qaranka lagu soo ururiyay iyo stationery kala oo agabka waxbarashada xiriir la leh iyo buugaag general oo xagga waxbarashada akhrinta ka caawinaya iyo haday noqoto Soomaali iyo haday noqoto Latiniga waxaanu dhamaantood bakeelaynaa heema bookis aniga runtii waxaan isleeyahay gabiilay de bilicna way ku soo kordhisay shaqaaburna way ku soo kordhisay dad badan oo magaaladooda inay meel kale wax ka soo raadiyaan iyagana way joojisay waxaan isleeyahay gabiilay ka wada heli doonaan waaradii waajib saarnaa Mustafa Haan iyo dadka kaleba inay magaaladooda bilciyaan oo ay qurxiyaan waxna ku soo kordhiyaan waxaan u jeednaa wax laga yaabaa inaan halkan ka soo yaali jiray oo aan tagi jiray Hargeysa iyadoo dantaan la leeyahay kaliya ay tahay inaan arurto buug soo yibiyo barintoola waxaan halka ku aasuumi doonaa hadii la ilaahdo 12 ka arday ugu sareeya taaq loo bilowlaha oo shabi sameyn doona oo qaadan doona hadii la ilaahdo service ka waa cid fas magalisay وكلي كما فايلس وحكا فايلس دات كلو سودوي هو برشانا وعلينا هنباليو أنا ونا باهدي جرتين نوتغي جرنا هرقيسا دي إلهي ما لو سودوي يقول دي مقالة دي إني أو نوغوك هنا مصطفى دي قيم الحالة نوكا قاوان دو فراي مهردا قول كقبلي بحي جرين نولي قو كليا إن أي والدين تو أي هرقيسا وقدونان إن مانتا أي كهلان حالكان annaga waxa weeyaan xarunta dhalinyarada gabiilay iyo waxa weeyaan bulshada reer gabiilayba waan soo dhaweynaynaa gaar ahaan anagu hadan nahay maamulayaasha dugsiyada gaarka loo leeyahay ama dugsiyada gobolka ku yaala waxa baahi weyn inaga haysataa ama dhibaato weyn inaga haysataa inaan carruurta helaan manhajka iyo gaar ahaan ku baxa feershankan ingiriisiga aad iyo aad waxaan soo dhaweynaa wakiilaha meheradan waxaan ilaahay uga barinaa ilaahay hadafka ugu furay inuu gaarsiiyo insha allah kulliba ka badbaada iskuul saxan een gobolka gabiilay gaar ahaan degmada Arabsiyo waxaanu balan qaad doonaa insha Allah taala inaanu maktabada een goobtaasi waxa weeyaan waxaan ku dhayn la shaqeyn doono anu buugtaanu ka iibsan doono si hufan insha Allah taala waxa weeyaan anu buugtaasi waxaanu la macaamil doono arin aad iyo aad muhiim ah ayaa ahayd deedahay iskuulka wasa dhexe ayaa deedahay sigadiri ayaa deedahay dhamaan saka muuqata markaasi aad iyo aad baan loogu baahnaa oo ku hadlaya afka maamulaha dugsiga iyo gabiilay هما بوكس بهيوين بالو قبي هما بوكس سان فيليو واه قبتراها مغرانسا برشدا اردايده اي كلا دوين قيبهيغا كلا دوين هدي سكندري تا هدي برايمري تا هدي كي جي تايبا
aad iyo aad baan u soo dhaweynaynaa. Waxaan soo dhaweynaynaa hawsha baaxadda leh ee magaalada baahida weyn u qabtay, sida uu ugu dhiiraday fikirkeeda uu ulaayahay macalin Mustafa. Waxaan leenahay waxaad u keentay magaalada arrin aad u weyn, iyo waxay u baahnaayeen ardaydii iyo macalimiintii iyo iskuulladii baahidooda kasoo gudan jiray inay safar galaan oo ay Hargeysa tagaan. Waad u fududaysay, howl weyn baad gabigeennaba inaga riday. Aad bayn ugu dhiirigelinaynaa markaa una bogaadinaynaa adeega noocana oo runtii aynu aad ugu baahnay. Adeegan wuxuu markaa dhallinyartiin iyo ambobatiin ka caawin doonaa intii ay safar u geli lahaayeen ee ay meelo fogfog ay ka doonan lahaayeen in markaa loogu keeno adeegan loogu soo dhaweeyo. Waa meherad gobolka usoo korodhay, waa qurux gobolka usoo korodhay, waa bilic gobolka usoo korodhay. Waxa dhibba nagu ahaa waalidiinteydan ubad ka dhalay in Hargeysa baabuur inta loo raaca la soo iibsado. Waana ku faraxsannahay kulley dadka xidhiidhka lalanaan waan yeelan doonaa Heema Bogos. Gobollada shanta gobol ee la sheegay waxaan rajaynaynaa gobolka ugu dakhliga badan leh inay noqoto la mida gobollada kale iyo degmooyinka. Xaq bay inuu leenahay inay naga soo dhex baxaan kuwa u fikiraya sida gobollada kale iyo caasimadaha kaleba ay ugu fikirayaan dhallinyartooda iyo aqoonyahankooda. Waa u mahad celinayaa Mustafa. Waxaan kaa kugula dardaarmaya inaan inaga kala goyn horta Bogaabto, insha allah haddii ilaahay idhaahdo aanay ka kala goyn. Takalada gobolkana waraabiyo maktabada kaasu horeeyay way jireen, waraabiyo iyaga laftoodana gacanta ku hay baan ku leeyahoo iyaga laftood faa'iidadaha sii helaan. Waxaan horta u mahad celinayaa oon hambalyeynayaa shirkadda Heema Books oo inoo hirgelisay oo caawa inagala joogo Mustafa, Sheekh Mustafa Cabdi Muuse oo runtiisna uu dadaalay. Shirkadana waan u mahad celinaynaa, laakiin mahad celinta iyo fikirka iyo howlgalka iyo nidaamkaba runtii sidaa la sheegay adeegaa la soo dhaweeyey ee gebili loo soo dhaweeyey inaynu ka wada faa'iidaysano weeyey oo weliba baxda waxbarashada. Waxaynu baariganaa meheradda aada iyo aada baanu maamul ahaan u soo dhaweynaynaa. Fursad weyn bay noo tahay gobol ahaan in Heema Books ay branch halkan ka furto. Waan u hambalyeynaa runtii maamula Mustafa iyo inta kale kala shaqaysay inay noo suuro gasho hawshani. Runtii saa laga dhawaajiyey dee baahi weyn baa adeega loo qabay, waayo Heema Books waa si gaara waxay gacanta uga haysaa manhajka waxbarashada Soomaaliya. Marka in adeegii halkan laga helo ardayda iyo waalidiintu ay ka adeegan karaan waa arrin aad iyo aad u weyn. Sumcad iyo sharaf bay noo tahay meherad ballaadhan oo bilic wanaagsan oo adeegyo kalena ay ku dareen. Waa uga mahad celinaynaa, waa idin hambalyeynaa Mustafa. Waxaan leenahay Ilaahay bilow khayr qaba ha idinka dhigo. Annaguna si gaar ah macmiil gaar ah baan u noqon doonaa, waayo waxay kusoo hagaagtay waqti aanu la wareegnay maamulkii waxbarashada hoose dhexe oo guud ahaan 98 iskuul oo gobolka ku yaala aan mas-uuliyadooda gacanta ku hayno. Haddii manhajka gaarka ah ee bilaashka wasaaraddu u bixisaa uu yaraado, dee waxay noqonaysaa halka koowaad ee runtii ka kabana insha allah. Iyo bugaagtii kale loo baahnaaba waxaan aad ugu mahad celinayaa Mustafa oo dadaalay oo halka fursad u siiyey bulshada reer Gabiley inuu aqoontiisii iyo maalkiisii iyo fikirkiisii baa ka yagleelo. Waxay ka turjumaysaa daljacaylnimo, waxay ka turjumaysaa fahan uu fahmay in suuqeenni ama bulshadeenni ama dhallinyarteenni ama ubadkeenni ay u baahan yihiin goob ay ka iibsadaan bugaagtii. Heema Books waa shirkadda keliyata ee ku dhiiratay inay maalgeliso manhajka qaranka. Waxaa jirta markii manhajka la qorayay manhajyadii kala dambeeyey inay iyadu maalgelisay macalimiintii lasoo xulay, dhaqaalihii ku baxay, soo daabacaadii dhaqaalo badan ka galay. Maantana wasaaradda iyagaa mas-uul uga ah manhajkii la hayo. Miisaanada sanad walba waxaa lagu diraa ardayda in loo iibiyo bugaagtooda dhammaystiran. Waxaa la soo daabacday Heema bugaagta dugsiyada dowliga oo dhanna halkaasaa looga geeyaa miisaanada ugu jira. Dugsiyada brefadka ah oo iyaguna xuquuq leh waxay fursad labaad u noqonaysaa inay halkan ka helaan iyaguna in manhajkii ardaygaasi qaadanayay iyaguna ay qaataan. Waxaan ku ammaanayaa runtii Gabiley Maayarka waa runtii waxbarashadii degmadan ku wareejinay
سي هو جامل كم وقته ساي له حجاله كم وقته ساي ودني كم وقته رنتي او غتاي واجباتك مسؤوليتك هي شيسك رسمي اها اي وسارده اسرق غري مامول داد شتي اي كميديهين دغبوين كوغو هريا او اي كم وقته ارديدودي ان رول مدكي كررك ارديدا يا نظامك ارديو اسكول كو تغرمايستر مايركل واكو امانيا وربحين خصوصا روبكي كدعي